baaganaayeen ciidamada halkaa la keenay iyo ciddii soo amartayba kolle anigu ciidamada halkaa yimi ceed masaar iyo waa askari amar qaba amarka hadduu fulin waayena kolle isagun bay u daran tahay markaa isagu shaqadiisii buu fulinayay laakiin cidda soo dirtay oo ogeyd inay halkaa xilibaanu ku sugan yihiin xaflad xildhibaan loogu qabanayna lagu qabanayay wacid ujeedo iska cad lahayd xafladina xaflad kama wanaagsana tii habeen hore la qabanayayba xaflad bay ahayd loo qabanaya xildhibaano laakiin waxaa iska cad inay dagaalkii ay xukuumaddu waday ee labada bilood nagula meereysanaysay ay wax walba ku samaysay xildhibaanadii isfahaysiga ay weli socdaan ay weli socoto xildhibaanka halkaa loogu qabanayana wuxuu ahaa xildhibaanadii aakhirkii ku codeeyey cadaaladda iyo isbeddelka u codeeyey waxay ku eriyanaysaana waa iska cadee waa taa maxaad nooga codaysay weeyaan maxaad nooga codaysay weeyaan haddaad naga codaysay waxa weeyaan dhulkan kugu ciriiriyeynaa saasay u eeg tahay laakiin waxaa ka khaldan xildhibaankaas iyo xildhibaanada halkan lagu farasaarayba inay xasaanad leeyihiin inay xisaabi ka dambayn doonto xukunkana aanay weligood joogi doonin ciddii ka dambaysayna xisaabi ay u dambayso isma lahayn xildhibaano maanta soo baxay oo isbeddel shacabku ay doonayaan darteed codkooda ku helay in weerar caynkaasa maalintii shirgudoonkii la doortay in haddana lagu soo qaadi doono la sii wadi doono waxay iyagu ugu yeedheen star warka oo imka u eg kowrwo inay sii wadi doonaan anigu ismaan lahayn waxaan islahaa waxay ku qanci doonaan natiijadii halkaa ka soo baxday oo ahayd shacabku waxay doonayeen inay ku qancaan oo nagula shaqeeyaan annagu shaqaan diyaar u nahay inaan shacabka u shaqayno taasaan u joogno u nimi taasaan u soconnaa aan diyaarna ugu nahay inaan kula shaqayno xukuumadda wax kasta oo wanaagsan oo dalka u dana waana taanu ku dhaaranay laakiin waxaa cad uun shacabka u sheegaynaa xukuumadda maanta joogta inaanay taa diyaar u ahayn inay dalkan curyaamin iyo foodo ku wado maadaamay ka xishoon weyday xildhibaanadii goobtay ku sugnaayeen uun si kasta isugu sheegnay askartii sidaa la sheegay lala hadlay taliyihii ay ka xishoon waayeen xildhibaan xasaanad leh oo aanay taliyaashii booliiska iyo wasiiradeedi garanaynin xasaanadda xildhibaanada oo isu haystaan inay ka sarreeyaan sharciga de xisaab sidii hore ka adigunba iman doonta xisaabba iman doonta sidaasaanay noo ballana haddii aad sharciga doonaysa inaad ku tumataanna anagu waxaan ku joogna waa cod shacab xildhibaanadii golaha baarlamanka u soo baxay waxay heleen cod 1,200,000 waa cod u dhigma madaxweynaha qaranka intaasaanu huwannahay intaasaanu matelnaa haddaad intaa ixtiraami weydeen waa idin sharaf darro shacabkuna waa idin arkaa waxaan filayaa xaflad inay waxaan anigu wax cadaana waxaasoo hawlo loo sameeyey in ahayd xafladdaa yaree xildhibaanka mahadnaqa loogu sameeyey iyo dabaaldega inay u arkaan inay wax weyn tahay laakiin aan uma garanayo goortay xafladii noqotay crime ay dembi noqotay waxaa la soo mala awaalay laleeyahay rabshad baa meesha ka soo socotana indhahooday ku arkeen inaanay waxaas ka jirin dumarka halkaa isugu yimi waa la arkaayey marka waxaas baroortu orgiga ka weyn waxay ku marmarsoonayeen taa may ahayn laakiin xisaab baa inoo dhaxaysa.